cadeyntan dhiibi kule maxaa madaxma wax ugu dhacayna madaxa jukka gaartaa mala marka ugu horeysa way wax fiican ay sameeyso samu maleeyeen inay sameeyso marka la yaabo in la qatay macnaa wax ugu horeey aan ku arko way wanaagsan hor haan ilaa iyo goorma ayad waxan igu sii wadaysaan ii sheeg waraa dhisidana adeey la dhaqanta wali adeegan kuguma raacsanay iga jooji wallaahi aabiin dhibaatan ka tabanaya dhibaatadana ma joojinayo waayo uu madax adag yahay way igu wadaa soo ma arkaysaan waan soo socdaa harikaba ku salaamay habeen wacan habeen lamida hooyada janis ma leedahay waxaan rabaa inaan la kulmo dabcan dabcan soo gal aniga wacaaye soo gal may gabadheeda inaan gala lagama yaabo kolley meesheeda ku qanacsanahay waxa suurtagal hooyada inaan ku qanacsanayn waayahay susan waa ku salaamay waxyar ma kula hadli karaa waaya gudahan sii galaayaya hooyo waa ku baryaa ninkan ha iska fakanin ninkan nin wanaagsan waaya kudha soo dhaweyso waqti badan ma haysto waxaad ii sheegi rabtid ii sheeg aniga kalsooni daran kula dhaqmay run ahaantii qaladna waa ka fahmay kulli hadda meeshan waxaan u imaaday inaan kureel geliyo marka kuugu horeysay ma ahan waxyaalo badan ayaad igu samaysay qandaraaska xataa markaan qaatay waxyaalo badan ayaad igu samaysay ilaa iyo haddana waan xasuusanahay ilaa iyo haddana sidaadii ayaa tahay isma bedelin waa runtaada taas xitaa garaha ku leedahay sidaas daraaddeed waxaan ku hadlaba ma jirto wax walba ay u dhammaatay isku day dambe ma jirto waxba meeshaan aa ku ekaadaano wayahay adiga jaceyl ma ii qaaday micnaha aniga yacnii adiga dareen dhaba ma ii qaaday aamusnaanta sometimes waa jawaabta dhabtaa kulley adiga sirri magaalnimo waa ila dhaqmosa waan ujeedaa okay su-aal ma kuweydiin karaa waa maxay sababta habeen wanaagsan mudan ay weyn way adiga hay waa timide anigana waayn hay maxaantu sideeddii ballantahayaad aniga waan ku yimid waa kana afiiri tan kale adii qaboobaa ku gelaya gudaha inaad gashid ayaa loo baahayaa jaakad aad soo xirid waa bixlahan cashan wada aadi layn ma ogtahay hooyo fadeexad kale maanaan rabtaan adiga macantayda arika waa ku salaama habeenku a ku qurxoonaadaya waan soo wada cuntaynaynaa oo keliya markaa ka badbadinin gabadhayda na keen caakif sudhow hay habeen wanaagsanya ilaahiyo middan riyo lehay ii ahaataa ku dheh riyadaasna inaan ka soo kac maba rabo waan ka helaa run ahaanti farxad ku xiro macaantayda waa mahadsan tahay mideeda kale waqtigaa jeceshaa waa xiran kartaa micnaha adigii beerag markaa kulmaysiin waa xiran kartaa caadi waa ku baryaa beerka ay igu soo qaadin anigu waan xanaaqsanahay sidee wax u jiraanne ma arkin miya maalin kasta hooyada iskuulka iyaba dhex taagan tahayba annaga laf dhuungalo weysa nagu noqotaa qudha ma hadli karna xataa labadayna aabe iskuulka shirka wuu ku yaa laakiin habarta maxaa iskuulka soo dhex dhiga ani waaba la yaabanahay naagtaan beerag arrintaas muxuu ka leeyahay asiga hadda kulaal maba ku hayso laakiin aniga waa dhibsadanoo middeeda kale intood ma arkinoo maanta ciyaarta markaan ciyaar rabna iyada ayaa nooga ciyaartay beerka xataa maanta wuu ku xumaa ayaan ku dhahay inaan meel kale aan ka ciyaaro asigan ka soo horjeesto waxaasaynu ugu samaysa ka waran xaaladdaas aad iyo aad ay u xuntaa runtii calaa kul xaal iska daa arrintaase adiga xanaaqa ma kaa degayna xanaaq sidee ah oskiya si xun ayaad u fiirinaysa inaan ku arkin waa u malaysaan xanaaq saa'ida ma laga dareemaane
runahaanti gowdhas ani waa iska dhex arki moogtaa duruug markii la hadlayso ma jecla asagana waa buluqa qoslaa ka waran ninkaas inaa faraha la galaabay heeso adigu waa masiiroosaa soomaan xanaaqa middaasaa kuugu wacanoo waa fahmooyaa maxaa dhacay gowdhas maxaa ugu masiiraane middeeda kale ani duruug waa kala harnamahano qofku doono waxaa la wadaago maxaa iga galay waa kala harteen aniga inaan qoslaa igu kalafiyan aasay middaas yaa aaminaya arrinta maanta si aan kaaga xaal mariyo hal sac guriga ma kaa afduubtaanahay macaanteed miisi dabari kartaa hay kaale dhara ku duuqay okay qeybta kore saqafka bilaaw xoogaa macnaha waa adag yahayaa waaxe laakiin aawe okaadi bal aawe asiga duruug soo dhowo yaaqi mahadsaned waa dhowo cumar arrinta beri oo wax kalreyska darteeda u imaadeyno aasiyan waxyaabaha wax lagu kalreynaa u imaaday si aan uga wada habeyno aasi aabikii agteeda joogtaana waacay ka dheh gudaha soo gala qawiyus kugu dhecne waa mahadsan tahay kuwana sii xirnaya dhibaato malaa iska xira iska xira cadiwa shaataa walaal duluug soo faliisho waa fiicanahay meerdeeda aad iyaadan u fiicanahay sideeta adiga waa fiicanahay oo wax maa isku xirowsaan adiga run ahaanta waan ka hela aniga moola xixilnaane ha waa xirana dabcan waa xirana maxadiida eya ameeradeeda waxyar biima soo shuban karaane dabcan ha koobka waa kuwashaa alaabtan hadiyadihii adiga kugu soo gaday miyaane haa waa ayga maxaa ku samayn rataa marka hoyayey qashinkaa ku darooya ma u baahni asi wa kubarya ha samayn sidaan adiga asi alaabta ma tuuriya weli waa ay jeceshahay kaadi bal adig ma fahmin maxaa samaynaysiin ma aqaan lama filaan waaye asiga iima sheegin waa ku baryaa adiga misiida beri kartaana waxyar hoyahay waan ogolaa maxaan sameeyaha haddaas is dhaadeen waa qabanaa maaho ii noolow wiilka adeerkay dhalay ii noolow abikii hay orod baxeeno waaye anigu waa baxsadayaa hay iska taxadaraya anigana kuu sheegara waa kaa ilow kow dheh gacalyaaga gudaha kugu sugooyo durug ma imaaday ha sabab qalbaanka lar iyo waxaas ayuu keenano haa aniga oljaanan aada asigii kusii sugin or gudaa ugu tag waayahay waayahay aniga sidaadoo kale foort muuihi laakiin ugu yaraan durug waa ku salaamay waa ka qaaday waxaan umalaynaa wax inaa keentay ha dabcan waxaan keenay teeda kale adiga gurigan eyga ku kalreyna soo ma dhihin kalarkii soo ilowa sidaa darteed oo kuu keenay waakana waa yaalaa haa marka hore aaba dareemin aad soo ilaawday waxaan isdhahaya subaxii xalay laakiin hadda adaawa keentay mahadsanid adaa mudan marwaasiya adigaa mudan teeda kale saa doonta iskaga baashaal caadi waa baashaali kartaa ee akhraaxadaad qaado adigii oosi waxaa u malaynaa ilaa isaacadda inaad shaqaynayseen waayahay imiku guulaysateenne mayaqe xoogaa macnaha qaybaan ka sameynay sidaa darteed ma dhammaystirin gurigii markaan tagnaa dhammaystirayna marka maxaa dhacay ayada maxay kuu caawin weysay howlahan qofka yaqaanana way taqaanaa soo maahan adiga ku caawin karo maxay kugu soo diri weysay waayahee aasiya adig ma u malaysaa osgii xoogaa inaad ka masiirayso hadalkaas maxaa ku keenta haddane maxaan ka aqaanaa saasaan dareemayno maxaa dhacay sababta u masiiraya maxay tahay sababa u masiiraya ma jirto adigana maxaa kuugu masiiraya ii sheeg sababtan kuugu masiirayo micnaha aniga waxaan isdhahay maadaama mar dhow gabadhaas saaxiiba aad noqoteen sidaa darteed amay ka masiirtaa taas ilan ku fikirano wax kaloo dheeri ma jiraan maya adiga qofkaad doontid waa la saaxiibi kartaa noo dabcan waa xusuustaa taas maba iloowi karabe marka ugu dambaysay xitaa boombalyahan ku keenay qashin qofkaa ku rido moogtahay marka waa saxantaa sidaa darteed anima taas iloowi kara haa sax waaye saas way dhacda dabcan mana laga yaabo inaan kuu maseero ha ku fikirin ha waa saxantahay dabcan waa runta
aan sidaa darted markaa aniga waxaan u sii joogo meesha ma weeyaan waskii baxaano tartiibtee duruq adiga maxaa u qoslo sayaqi waxaan ogeyn ma jiraan maya laakiin maash jacayl inuu soo gala laga yaabano aha jacayl ah laga yaabo macna aniga inaan wax jeclaado mise aniga li jeclaado aan waya sidaa hadaba aniga meeshaan saga si carro si tartiib aan u baxo macna amirdee timaha dahabka lehed waan ka sii tagaya aad iyo aad oo maasanta bye khayra idin dhaafay waa maasantiin duruga tukul uu sii baxaya markani ah aha inuu gooyo wah kuwana lugaha aan dhab ku sii siista bal okay hey beelaya waa sii baxay oo dadan ku sii gashana ku waxta kalgacelkan uu ku hadlayo maxaa waay hey loodada la ames jeclaadeen may may aasi waxaa soo kalam shareesto waa qaldan tahay uff